wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta ee dowladdii Riyaale Cismaan Cabdi Maxamed oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay hotel guleed ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu iska casilay xisbiga mucaaradka wadani isagoo sheegay inuu saluugay gudidii uu dhawaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro uu soo saaray Cismaan Cabdi Maxamed arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ogoraan anuu mudaba waxaan ka soo maqnaa oo aan horta markii hore waxaan hadda muddadii la door ilaa iyo waqtigii uu maartay la doortay hoggaanka cidda u tartamaysa xisbiga wadani ciiro iyo ku-xigeenkiisa intii ka dambeysay muddaan la sii shaqaynayay muddaba waan ka soo maqnaa xisbiga laakiin waxaan halkan si rasmi ah ama official u shaacinayaa inaan xisbiga anuu guud ahaan ka tanaasulay anuu muddaba ka soo maqnaa si rasmi ayaan u shaacinayaa waxaan u saluugay qaabka habmaamulka guud ahaan innaga siyaasadaha siyaasadeenu waxay ku dhisan tahay wax la yidhahdo lamaane ama hybrid wala yidhahda democracy bay ku dhisan tahay waxa weeyaan waxa ku jira habkan traditionalka ee beelaha iyo mataqaanaa habka casriga ee dimuqraadiyadda oo isku lamaan bala hybrid bala yidhahda democracy ayaynu inagu lahayn oonu leenahay habdhaqankeenu waxa weeyaan afrikaankana dimuqraadiyadda beelaha kama maaranto iyo saami qaybsi saluug badan ayaan maartay hore ugu soo arkay oo tiyaan hore uga tegay oo laga soo bilaabo shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayay madaxda xisbiga iyo intii ka dambeysay oo mar labaad uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga wadani labadii soddon xogeeye uu soo saaray oo gobolka awdal oo aanu kasoo jeeda uu ka siiyey saddex xubnood marka loo eego labadii soddon xubnood oo dee waddanka uu soo saaray taasi way soo jiitantay taasi horta waxa weeye waa saluuggii iyadoo aan si ballaaran oo faahfaahsan waqti dhow u qaban doono halka aan ku biirayo iyo biidmillaahi tacaala iyadoo si tafaqeetiraan aan uga warrami doono xaaladda guud ahaan baan ku saluugan xisbiga uga yimid wadanka labaad waxa weeye maanta waxa ii dhiirigeliyey inaan halkan imaado oon saxaafadan u yeedho waxaa jira labadan cisho saddexdan cisho ee soo dhaafay arrimo siyaasadeed oo waddanka ka dhacay waxaan doonayaa waxaan aada uga xumahay shalay toole waxaa ka soo baxay xisbiga wadani dee horta kama tirsanay oo kaba tegay laakiin gobolkaan ka soo jeedo arrimaha khuseeya dadka waxaan doonaya inaan kala taliyo laba qodob iyo aan tilmaamna siiyo 7-laatanka bisha waan ogeyn guud ahaan xisbiga kulmiye inuu ka howlgalay doorashadii gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad lagu dooranayay golaha wakiilada howlgal weyn buu ka sameeyey xisbigaasi kulmiye isagaana intii ilaahay ka soo kordhisa asbaab u ahaa in la doorto mudanihii ka soo jeeday gobolka awdal axmed shaqale ayaanle axmed yaasiin shaqale ayaanle waxaa dhacday isa 7-laatankii 8-laatankii u dhacay 9-laatankii wuxuu soo saaray xisbiga wadani hogaan mataqaanaa iyo qaab gudiye ah oo ah gudida siyaasadda ta dhaqaalaha taarimaha bulshada iyo gudiye kale tirada guud ee gudiyadaasi waxay noqdeen 121 dadka ka tirsan gobolka ka soo jeeda guud ahaan ama ha noqdaan awdal iyo selel 7 isku noqdeen oo si gaarana ay 6 uga soo jeedaan gobolka iyo gobolka selel uu ka soo jeedo shakhsiyan ninka la yidhaahdo nin xildhibaani marka waxay noqdeen intaasi 7 waxaana guud ahaan xisbigu soo saaray 121 anigu waxaan u arkaa cay mana geeyaan dadkaasi inay intaasi lagaga daro xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa